gudoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland aadan xaaji cali axmed ayaa soo gabagabeeyey dacwad muddo 40 sano ah ka socotay maxkamadaha somaliland. dacwaddaasi ayaa u dhaxaysay laba dhinac oo isku haystay dhismo ku yaalla bartamaha magaalada hargeysa, waxaana madashaasi lagu soo gabagabeynayay dacwaddaasi ku sugnaa madax dhaqameed odayaal culimaauddiin oo uu gudoomiyaha maxkamadda sare u saaray kiiskaasi sidii xal looga gaari lahaa, waxaana ugu dambeyntii lagu dhammeeyey xal, waxaana madashaasi iyaguna ku sugnaa labada dhinac ee muddada dheer muranku ka soo dhex taagnaa. goobtaasi waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee somaliland aadan xaaji cali axmed oo ka hadlay qaabkii loo soo afjaray kiiskaasi muddada dheer socday. gurigaasi wuu dhammaaday, xalkiisu tilmaamaha iyo jihooyinka mucayana la wada yaqaano masjaamaca koonfur galbeed ka xiga, maxkamadda uma xayirna, waa la iibinayaa, iib wuu yaallaa, waa maanta laga bilaabo. maxay ahayday, wuu fasaxayn, murankiisana wuu soo afjarmay. guddi madax bannaan oo maxkamaddu hagayso ayaana iibin doonta haddii la yidhaahdo, oo sida lagu heshiiyey dhinacyaduna way heshiiyeen. waan uga mahadnaqaynaa maxkamaddeedan sarena, waqti badan baan u gelinay, sababtoo ah waxyaalahaanu halkan dadka u fadhina waxaa ka mid ah in dadka la caawiyo oo dadku kala baxaan oo ay noloshoodii ku noqdaan oo wanaagsanaadaan ayaa ayti ujeedadu tahay, waayo dacwadani waa dacwad loo maaro waayo, loo taag waayey. markaa sidii qoladinkii hore iyo dadkii isku dayey baanu anaguna meel ku qufuli lahayn, intaanu kabar ku qufulin baan lahayn, soo tii 40 sano qufulay waxaa naga soo doontay, way sii qufulin, laakiin waqti badan baanu gelinay, juhdi badan baanu gelinay, guddiyo badan baan la kulanay, waanu sii daba istaagnay, waa laga hadhi waayey, waanu u yeedhaynay si uu soo afjarmo. halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhinacyadii aqbalay go-aankii ay guddigii sulaxa soo jeediyeen iyo maxkamaddu ay dirtay. intaa dhowr sanaanu wadnay, imanka 16-kii ilaa maanta waxaa ka dambeeyey waa 4 sano, 4taasna maalima meel baa la istaagayay. marka ugu horreysa, marka waxaan ugu mahadnaqaynaa in sulxii ay aqbaleen dhinacyadu oo isu tanaasuleen. weliba maanta dadka aan sheegay waxaa ka nool yuusuf baa ka nool, oday yuusuf baa inala jooga, yuusuf faarax oo intaba odayo u wadaa, ma garanaysaa maanta mas-uuliyaddii wada haya. dhinacii kale waxaa jooga caruurtii uu dhalay maxamuud cabdilaahi qaalib diir qaraad. marka horta marka koowaad mahad iyagaa leh, waayo way aqbaleen. mar labaadkan waxaan u mahad celinaynaa guddigaa odayaasha ee salaadiinta leh, ugaaska leh, maxayda cuqaasha leh, cayaanta leh, ka qayb galay arrintaasi maxkamaddu u saartay oo arrintaa maanta ilaahay ku guuleeyey oo aynu ka wada qayb galayna, iyaguna mahad bay leeyihiin. waayo sidaynu ognahay sulux waa waxa koowaad ee markuu muran yimaado in laga bilaabay tahay. waxa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno isugu jira odayaal madax dhaqameed iyo labada dhinac ay arrinta muranka u dhaxaysay. waa ku dagaalanay, dad baan kulaynay, 60 qof baa nala yidhaahday, rag iyo dumar leh, marxalada badan bay soo martay runtii. taa dambe 2018 baa ka bilaabatay arrintii iyada ahayd, waxaa soo socotaba horta gudoomiyaha iyo guddidii u diray baa laakiin buruga dhigay, waxayna yahay annaguna waan aqbalay. qolada maxamuud ka tirsan ahayd marka maxamed aaqiru jiraa, ilaahay naxariistiisa hadsiiye, xaruurtiisi way joogtaa, way aqbaleen, anaguna waan aqbalay. waxaan maanta laga bilaabaana waa ilmo maxamuud cabdulaahi iyo labadaa reer isku dhinacay la dhahay reer yuusuf dheere iyo ilmo shaambi oo isku dhinaca, waxaanu qaadanaa aanu aqbalay dacwaddii sidaa lagu soo xidhay inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo, iyaguna ay qayb noqdaan, ay qayb qaataan, naguna aanu qayb qaadano, guriguna uusaa ku fasaxnaado, siana lagu iibiyo, siana la isku samaxo dhammaan. gurigaasi waa guri caana, hargeysa oo dhan baa taqaanaa, waxay ku taqaanaa inay dacwaddiisu dheeraatay oy muddo dheer gurigaa muran ka joogay, aada iyo aad bay dadku uga dheregsan yihiin. arrintaasi labadaa dhinac muddadaa dheeraysa sidaa gudoomiyaha maxkamadda sare sheegay, arrintaasi iyadoo dhinac maxkamadihii ka socdaan buu go-aamsaday inuu sulaxa dhinac kaga dayo. odayaasha halkan fadhiyaanu ka mid nahay ee sulaadiin iyo cuqaalba leh oo 6 xubnooda ayuu noo yeedhay gudoomiyuhu, wuxuu nagu magacaabay inuu arrintaas noo diro, aada baan ugu mahadcelinaa gudoomiyaha. waxaa kaloonu u mahad celinaynaa labadaa dhinac ee yuusuf faarax qaasaali iyo ilmo ismaaciil shaambiyo dhinac ah iyo ilmo maxamuud diir qaraaro dhinac ah oo guddidayada aqbalay inay arrintaa gasho, mar labaadna aqbalay
إن يقوان كيجي سلوح هاي أن صوص صارني قاتم. كان عن أسبوعي أدني رنتي جوري يوسف فرح غزالي يلمشان بيودنا يوم محمود عبد الله قالب در غراد أودنا أرنتي مددر سال الشعر أو كنت صندوق كبدا دعوتي سعوتي أو ما ترنتي هل كان لافديو أو أيضا أو كسر دماتي سلوح لما وانو مهندقية لا بدر نعوان مهندقية لا جي ولا لما نقول صار دستي لا بدر دنا عادي هاد واحد يقوم هتسيهين أنا يجو نسدي وصور دم يروح هدي ضد إنت لقو تبعه وحي يجو نخسارية نقول هاي نبي نقول قاعد لهيد مرك عادي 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 بيوم هتسيهين مختار إسماعيل علي تلفيش شركة يونيفرسال هرقيسه